shirkadda Sunbow oo ay ku boobeen tiro dhan 400 shirkadood oo yaryar oo dalka si gaar-gaar ah ugu shidi jiray leedka ayaa bulshada Soomaaliland waxay ugu warameen caqabadihii kala duwanaa ay soo mareen shirkaduhu iyo durfaha ku gadaaman leedka balaadhintiisa dalka. Guddiga sare ee shirkadda oo maanta waramay warbaahinta ayaa si faahfaahsan ugu waramay adeegga dhinaca leedka ee shirkadaha magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyay waxoogaa ismaandhaafi ka taagnaa, waxaana shirkad ahaan meel cad ka istaageen. Shirkadda Sunbow ay tahay shirkadda u midowday sida ay bulshada Soomaaliland ugu gudbin lahaayeen layr tayo leh, isla markaana qiimaha aad ugu hooseeya kana jaban yahay kii ay hore uga qaadi jireen shirkadii gaargaarka ahaa, gaargaarka loo lahaa intaanay isku biirin. Saraakiisha arrimahani faahfaahinaysa ayaa yidhi: runtii markii waddankeena lagu soo noqday waxaa bilaabmay in dabdhalin la sameeyo oo meelo badan oo runtii Hargeysa ka mid ah laga sameeyey substationa fara badan oo aada u fara badan oo runtii dhib badan keenay, oo hadday noqoto xagga mataqaanada safety-ga iyo xagga ganacsiga iyo xagga mataqaanada dabdhalintaba. Kadib 12 sano ka hor waxaa la bilaabay inaynu stationada yaryar la mideeyo oo runtii aynu mideyno oo si ay waxaas u noqdaan wax shirkad lagu sheegi karo. Waxaa laga soo bilaabay dhinaca bariga, shirkad ka hal oran jiray ayaa laga soo bilaabay oo runtii ahayd ilaa 18 shirkadood oo iyaguna ama 18 mashiin oo isku mataqaanay goolgooni ahaa. Kadibna waxaan runtii ku xogsiinay oo iyaduna noo suurto gashay dhinaca koonfurta magaalada. Waxa iyadana dhowr sano ka hor runtii suurto gashay in qoyiga magaalada insha allah iyaguna ay la isku soo wada biiro mataqaanay shirkad qulay noqoto. Waxaan shicibka iyo dowladdaba magan uga nahay sidii la nooga caawin lahaa tamar jaban oo badbaado qabto oo aan dadka dilin oo qof waliba uu helo dalka loo keeni lahaa. Cidaanu ka leenay ma jirto, waa wax lanala leeyahay inuunbaa bilowda waxaan intii bilowdaan anagu nahay. Markaa cidii wax naga taraysa diyaar baan oganahay. 85% baanu shidnaa magaalada. Qofkan waxa xariga u jiida inay kastamarka ahaa ee xaqa u lahaa dowladdu inay u jiida ahayd ay u jiida nagu barada ahayd aynu xariga u jiidi kar weyno askari daba socdaayo la leeyahay meel aan tartanba ka jirin. Magaalada meeshii lagula tartamay ee shirkad kale kugu haystay waaba la arki karaa. Dalooro cid nagu haystaa ma jirto. Haddana baabuurku markuu dhaqaaqay nimadii waa la qabsadaa. Walaalayaaltaanu annagu dowladda leenahay warjab ha laysugu noqdo oo miiska lasoo fadhiisto sidan gacmo xidhanka ah shicibkiina uu ku dhiban yahay annaguna waan ku dhibannay, sektorkiina laguma wadi karo. Problemiski jira muxuu yahay? Horta shirkadihii iyo sharcigii waxaa horreeyey, shirkadii baa horreeyey. Waxay ahayd dowladdu maadaama aynan layrkii ku jirin in regulations ay u samayso. Problemkuna waa Hargeysa. Runtii markaan soo saaro Hargeysa baa problemku ka taagan yahay. Marka waxa fiican shirkadaha ka hadhay midowgii ka hadhay Sunbow in la wada midooban oo fiicanta mustaqbalka la wada dadku midooban wax la wada tashado in iyaga dhexdooda tashadaan oo ay tartanka si xalaal ugu galaan oo fiican tahay. Marka xagga safety-ga markaad eegto, runtii as a engineer ahaan markaan eego waxa loo baahan yahay inaan shirkaduhu khatar iskelin. Haddii khatar iskeliyaan oo dusha iska maraan oo hoosta iska maraan, hadda waxa halkaasa magaalada xarkad saa iskugu jira oo xaggana layrkii kale yahay kana yahay halkaasa oo facti oo jira halka kalesan. Waxaasoo dhan waxa weeye no regulations. Marka iyagiiba marka dhexdoodiiba waxay markaa keenaysaa inay yidhaahaan war xaggan amarin, xaggan ayga marin, xaggan ayga marin. Marka wasaaraddu guideline bay soo saartay, wasiirkii hore muxuu ahaa Xuseen, dadaal badan buu sameeyey. Dhinaca kale, maareeyaha shirkadda Sunbow Axmed Maxamed ayaa wuxuu si faahfaahsan uga waramay caqabada ka haysta shirkadda Sunbow layrka ballaadhinta caasimada, inay jirto culays ay saartay dowladdu in haddana lagu eedeeyo isla shirkadooda in kooto loogu xidhay layrka dalka, isagoo arrintaasi faahfaahinayana wuxuu yidhi: shirkadda Sunbow inaanay loo xidhin waxaan layidha haba yaraatay aanay jirin wax loo xidhay. Waxa caddeynku ah oo daliil arrinta ah oo caddaynaya xarkaa nimanka hor yaalla ee arki doontaan qolada inaad daawanaysa waxay xidhan yihiin oo daasayn halkaas oo ay ku dayacan yihiin muddo 2 sano imika ayay ku dayacan yihiin. Si arkaysaanba magaalada barigeed marka looga baxo laamida xarkaha daadsan ee ay tashanka ee dhibtoodan keenaya
هذه نروسي داي وأنا نروح حري مجال هذا ما يهادين هاي هذي إني هلق ما يدرسنا هذي بركة هرتوا وح أنا نروح حري مثل أنا قاعد معه كحرن وح كلوت شروق نبت يبدأ أنا قاعد أخ كل ما كم إذا حفيز ما فريا شركة دام وكيل كاي كستا مركي قاعد أنبضت كم عميش ليه كدونية كستو قد غوي مجال هذا الجيزة يكون فرت مجال هذا الجيزة عدنا أنت إلى ما شوكتو هذا راح يسمى باور لكن حارد حال قري وما جلين كرو بس كم وادين توادي بيهين أنا قوادي برا هاي هذا هو حل لي هاي وحب الله حري بس كنتي وحن لا يقفكم كل هاي إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.